محمد احمد الروسي تدوي بكره بافري سيدي افرت با كان اوبرالي عندي اللي بتشوفه تضوا كابسي تدوي يوم معلم صاص وباص وطلع عندي جامع وحفرني تدوي كنتم مدرين وحاول والله بيا كنتم عندي اللي بتشري افر مدرين وي كابسي تدوي يوم معلم صاص وباص قول عن صدح لي مدرين اللي نسوا في مانطا golaha wakiilada Soomaaliland ayaa saaka siyaasadda xubnood ee ka dhinaa gudida diiwaangelinta iyo soo xulista ururada siyaasadda Soomaaliland kuwaas oo markii labaad madaxweynaha Soomaaliland dib ugu soo celiyay golaha wakiilada Soomaaliland isla markaasina uu ku codsaday inay waajibaadkooda ka gutaan hadaba gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland oo faahfaahinaya codeynta iyo sida ay u dhacday waxa uu yiri waxaan balan fadhiyay lix iyo konton mudaneed dabaaqda mamajido golona weynoo furmay doayaal waxaa maanta ajiteen ugu horeyn doonaa warqad kadib xadiisi madaxweynaha oo ku socota gudoomiyaha golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland ujeedadu waa tahay ansixin xubno guddi gudaha gudoomiye anigoo taxraacaya baan mas-uuliyiintu tahay ee ka soo baxay sumantii tala sheegay suudis tahay kuna taariikhaysan afar iyo afartankii bishaalka ka soo baxay golaha wakiilada Soomaaliland ujeedadii soo tahay go'aankan sida iyo diidmada xubnaha guud ee diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo saddex saanta qaranka waxaan halkan idinku soo gudbinayaa saddex sumood oo kamid ah guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo saddex saanta qaranka fadhigii golaha wakiilada ee qabsoo saddexaatankii bishraad waxay mudanayaasha golaha ku ansixiyeen afar xubnood oo ka mid ah xubnaha guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo saddex saanta qaranka waxaa kale oo mudanayaasha golaha min koob iyo afartan cod oo ogol ah ugu codeeyeen saddex xubnood oo ka mid ah guddida iyadoo loo baahnaa kala badh iyo hal laba iyo afartan ogol ah ere ku ansixa sidoo ku dhigay qodob saddexaad faqrada sideedaad xeelka lambar afar iyo toban oo ku koob iyo labaatan haddaba saddex xubnood ee ka mid ka xubnaha guddidu maadaama ay buuxiyeen shuruudihii lagu soo xulayay ee uu xusay qodobka saddexaad faqrada afraad xeelka afar iyo toban labaatan koob iyo toban sidoo kale xubnaha sideedayaasha guruhu kumay diidin cod kala badh iyo hala laba iyo afartan oo diidan ah taasi oo haddii ay dhacdo noqon lahayd meembar labaad lagu soo celin karin golaha wakiilada balse wuxuu golaha ugu codeeyay koob iyo afartan ah ogol ah waxaana ka dhiman casriintooda min hal cod sidaa darteed waxaan golaha sharafta leh halkan mar labaad ugu soo gudbinayaa saddexda xubnood ee wacdadooda hoos ku xusan yihiin si aad uga gudataa waajibaadkiina dastuuriga ah sida uu dhigay qodobka saddexaad qodobka sideedaad xeerka lambar afar iyo toban labaatan koob iyo toban ee doonayaa saddexda xubnood waxay kala yihiin siciid maxamed cilmi maxamuud axmed obsiye iyo mukhtaar cabdi jaamac maadaama xubnuhu ay soo mareen guddida arrimaha gudaha iyo amniga ayna ku soo lifaaqan warqad ah in golaha waajibkiisa ka gudbo oo ay soo mareen screenki maadaama aan golaha hor keenay oo ay mudanayaasha arkeen iminka wax keliya oo xabayga u leyno ku leeyahay inay soo codeyno oo ama ogolaano ama diidno mudanayaasha wadaxdu soo magacaabay ee saddexda ah ayaa xeer ku qoraya sidaa darteed dixii kunta mudanaa fadhiya dhammaan golaha oo dhan cod baan gelinayaa ogol diidan iyo aamus waxaan jeclahay inaan golaha waxa galaya buuga la geli qof isagu correction samayn karaa ama waxsixi karaa ama hadli karaa ama wax sheegi karaa oo aan aniga ahayn u jiro macallimada gudoomiye kudigeeda keliya arrunbaa hawsha u garanaya qof kastoo arrintaa sameeya rajoodu baxda xunuubaana wax walba inay nidaam loogu soo qabti lahayn mudanayaasha golaha wakiilada ee ogol in la ansixiyo mudane سعيد محمد علمي قعدت هاتف
ربيلا احمد ديريه يا يالا اسماعيل تلفزيون كسي بي اي مقاله هرجيسه.